magacaygu waa liban dacal kamid ah dhalinyarada magaalada gaalkacyo rabadaan wanaagsan runtii dhammaan dadweynaha magaalada gaalkacyo salaan kadib waxaa lagu jiraa waqti fiican oo xasaasi ah oo xilli doorasho ah oo dadku ay masiirkooda u codayn lahaayeen marka runtii magaalada dadweynaha la rabaa inay u shaqeeyaan halkan hadda arkaysaan wadooyin baa dhowaan laga bilaabayaa magaalada gaalkacyo meelo badan oo wadooyin laga sameeyeyna way jiraan runtii waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay doortaan oo soo dhistaan golo deegaan oo cusub maadaama xilli doorasho lagu jiro golo deegaan oo ay ku xulanayaan runtii isleeyihiin waa dad bulshada u adeegi kara oo magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadan kara ballanteenu waa gaalkacyo qurux badan laamiyo leh oo dhisan oo runtii barnaamijkan GBLG-ga la sii horumariyo oo lasii socodsiiyo meelo wadooyin laga dhisa hadda way jiraan oo isbeddel way jiraa insha allah golaha deegaanka oo cusub oo dambe oo lasoo dhisi doonana waxaa laga rabaa magaalada inay hawsheedii sii dardargeliyaan dadweynahana waxaa la rabaa codkooda inay maanta codkooda inay ku go'aamiyaan masiirkooda waxaa la joogaa xilli dadweynaha uu masiirku gacanta ugu jiro ayaga baa maanta u taallaa cidda ay golaha deegaanka usoo xulanayaan gaalkacyo waxay caan ku ahayd golo deegaan oo fadhiid ah oo aanan shaqada markii lasoo doortay kadib oo duqa magaalada ay doortaan kadib shaqadooda la waayo marka waxaa la joogaa xilligii la heli lahaa golo deegaan oo shaqeeya oo magaalada u shaqeeya magaalooyin kale ee puntland ku yaalla bilic ahaan garow oo kale iyo boosaas oo kale dadkeedii baa u kacay oo u shaqeeyey oo dhistay oo wadooyin samaystay oo qashinkii iska aruuriyey oo hagaagsaday marka waxaa la rabaa reer gaalkacyana xilligan masiirkooda inay ayagu u tashadaan oo wadooyinkooda quruxsadaan oo qashinka iska aruuriyaan oo magaalada bilicdeedii iyo nidaamkeedii soo celiyaan oo ay magaalada noqoto magaalo weyn oo gobol weyn oo dad badan hogaaminaysa laga arko insha allah saasaa inoo ballana waxaan leenahay gaalkacyo oo qurux badan baa inoo ballana runtii wadadan waxay martaa saldhigga agtiisa ilaa masaajidka rabadaan ilaa waxay kasii dustaa wadada kole laamiga kusii dhacaysa aan filayaa dhowaan baa la rabaa in la dhiso runtii wadadan aad bay halbowlo ugu tahay bulshada waa wado muhiim ah oo socodka magaalada dardargelinaysa wadadaani wadooyinka la mid baa runtii aad bay markii laga soo tago bilicda magaalada isku socodka ayay dardargelinaysaa iyo dadku inay si qurux badan magaaladooda ay bilicdeedan u quruxsadaan uguna socdaan marka runtii wado muhiim ah weeye oo bulshada muhiim weyn u ah wadadan iyo wadooyinka la midkaaba fariinteyda waxa weeye fariinteyda waxa weeye maadaama xilli doorasho lagu jiro in bulshadu ay masiirkooda garato magaaladeeda usoo jeesato bidicyeeda magaaladeeda quruxsato wadooyinka aan lagu daadin qashinka iyo bulacadaha wadooyinka in laga ilaaliyo haddii ifan wadada la dhiso oo laami la saaro dad waxaa jira bulacado ku shuba laamiga oo makhaayadaha wasaqdooda ku shuba dad waxaa jira qashin ku soo roga marka runtii fariintaan u diray waxa weeye wadooyinka haddii la dhiso dadka waxaa laga rabaa inay bulaacadaha iyo qashinka iyo wasaqda wadooyinka inay ka ilaaliyaan baabuurta waaweyn oo xoogga badan oo culayska badan oo biraha leh in wadada laga ilaaliyo oo laamiga aan la burburin in la ilaashado laamiga iyo wadooyinka in la ilaashado insha allah saasaan dadka weynaha u sheegayaa marka fariintayda waa taas iyo in ay xilligan oo xilli doorasho ah masiirkooda ayagu inay masiirkooda doortaan oo dad golo deegaan oo tayo leh oo micno leh inay soo doortaan dadku dadweynuhu soo doortaan insha allah.